Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulan haboon dowdayaal ku soo dhawaada Wararka TV-ga SOmNews xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan haddii ay baah raali ka noqdana waxa qayb ka noqonaya Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Engineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay gudiga amniga doorashooyinka qaranka. Taliska ciidamada booliska Soomaaliland ayaa soo bandhigay maandooriyo tiro badan oo si qarsoodi ah la doonayay in lagu geliyo gudaha Soomaaliland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun ku riday oo burcad dhac siyaabo kala duwan uga geysatay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal qasaare geystay oo ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab ku dhexmaray Jubbada Hoose. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Axiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa waxa uu kulan la qaatay mas'uuliyiin ka socotay qaramada midoobay oo maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulkaasi. Ciidamada ka tirsan howlgalka AMISOM ayaa qarax lagu la eegtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdi Axiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Bay. Aqbaraadka dibadda waxyaabaan idinkugu hayana waxaa ka mid noqonaya dowladda Koonfur Afrika ayaa ciidamo badan waxa ay geysay gobollada rabshaduhu ay ka socdaan, iyadoo mar waliba ay soo taraya rabshadaha iyo sidoo kale xiisadaha ka taagan gudaha dalkaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale u diyaar garoobay.